gudoomiye hore ee maamulka gobolka Gedo Cismaan Nuux Haaji Macallimuhu oo war qoraal la soo saaray ayaa shaaciyiin ku xayiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isagoo baaq u diray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble Macallimuhu ayaa sheegay mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda NISA ay ka dambeeyeen xayiraadiisa isla markaana laga hor istaagay inuu aado gobolka Gedo waxaana nasiib daray aniga mas'uul heer Jubbaland oo shaqo fiican la soo qabtay dawladda ku soo dhaweeyay gobolka ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya la soo halgamay una soo dakanoobay halka dowladnimo oo aan mucaarad ku ahay nidaamka nabad iyo nolol in la ogolaan waa inaan booqdo deegaankaygii caruurtayda iyo gurigii aan ku dhashay sababtana ma aqaan balse kaliya waxaan ogahay inay ka dameeyaan foolxumadan madaxda hay'adda NISA ayuu yidhi gudoomiye hore maamulka gobolka Gedo Cismaan Nuux Haaji ayaa Xuseen tani ay muujinayso in amniga dalka aan si sax ah loogu wareejin ra'iisul wasaaraha taasina ay beenowday waa sida uu hadalka u dhigay dalku waxa uu galay jawi doorasho waxaana madaxweyne farmaajo uu mas'uuliyadii nabadgelyada doorashada gacanta u geliyay ra'iisul wasaaraha Roble balse waxa muuqatay intaasi ay beenowday oo amni la wareejiyay aysan jirin sababtoo ah waxaa jira dhibaato xoogan oo hay'adda NISA ku hayso mas'uuliyiinta ka soo jeeday gobolka Gedo ugu dambeyn waxa uu baaq u diray ra'iisul wasaare Roble isagoo ka dalbaday inuu guddi gaar ah u xil saaro dhibaatada uu sheegay inay ka jirto garoonka Aden Cade taasi oo lagu hayo mas'uuliyiinta Gedo xildhibaanada iyo sidoo kale senatarada ka soo jeeday gobolkaasi Maxamed Cali Aden wararka telefishinka madax bannaan Star xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqda iyo dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisawlayna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group